howlgal qorsheysan oo ciidamada kenya fuliyeen ayaa lagu weeraray xero al-shabaab ay ku lahaayeen degaanka digdiga oo ka tirsan deegaanka faafi oo hoos timaada degmada gaarisa howlgalkani ayaa ku bilowday xog laga helay dadka deegaanka kuwaasi oo maamulka ku wargeliyay weerar ay koox dabley ah qorsheynayso in ay la beegsato saraakiisha ammaanka ee gobolkaasi ciidamada ayaa xubnaha ka tirsan al-shabaab kaga dabategay gudaha keymaha digdiga waxaana halkaasi ay ku guuleysteen in ay weerar gaadmo ah ku qaadaan kooxdaasi oo isku diyaarineysay weerarkooda inta la xaqiijiyay iska hor imaadka ayaa waxaa ku dhintay laba ka mid ah kooxda al-shabaab iyo dhaawaca qaar kale waxay ciidamada kenya gacanta ku dhigeen kayd hub ah oo ay kamid yihiin qoryaha ak ah fordy sebenka rasaas iyo bambooyinka lagu tuuro gacanta iyo agabyo kale laamaha ammaanka ayaa ku ammaanay bulshada deegaanka wadashaqeynta ay la leeyihiin waxa ayna ku booriyeen in dadka deegaanka ay sii wadaan soo gudbinta falalka tuhunka ah ee lala xiriirinaya al-shabaab howlgalkani ayaa qeyb ka ahaa dadaalada lagu xoojinayo ammaanka magaalada gaarisa iyo deegaanada ku dhow dhowinir ckani waa premier waled lacag ugu dir saaxiibkaaga uga adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo diro meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wled